kulad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaa dunida waa ku soo gudbino warbixinada soomaalida iyo xogaa diblomaasiyadda ee degal kasta xogteenan waxaan ku soo gudbin doonaa tan waa sheeko ka dhigan gabadh qurux badan oo badda ku jirta oo cadow kasta isku dayayo in dhankiisa uu helo sidee turkigu ay kula wareegtay badda ugu hodansan dunida markii ankara ay aaminsisay dalalka ee bariga mediteraneanka iyo halka ay ka taagan tahay qadiyadda falastiin weli iyo gadoominta ee military ee badda ee turkigu uu ku soo oogay dalka greega iyo macluumaad kale oo dheeri ah iyaad ku dhagaysan doontaan xogteennani halganka qotada dheer ee bariga mediteraneanka jimladani waxay u ekayd gobol qurux badan oo ku dheggan cududda libaax weyn oo doonaya inuu badbaadiyo sharku waa badan yihiin oo gaajoonaya qof walbana wuxuu rabaa in qaybtiisa casho uu ku cuno sahanka dhulka ee maraykanka ayaa ku qiyaasay gaaska qarsoon ee ku jira gunta moolka dheer ee bariga mediteraneanka 122 trillion oo kub imiter oo gaas ah oo aan la ogeyn oo dul ceegaaga meel ay iska indhatireen suuriya lubnaan dhulka la haysto ee khaza iyo qubros arrintu kuma koobna gaaska balse waxaa heedo ay ku qiyaaseen in biyaha ogada sare ay ka kooban tahay ku dhowaad 107 billion oo foosto oo saliida oo laga soo saari karo marka lagu daro waxaa lagu sheegay gaaska sababtoo ah qiyaasta ee lagu xaqiijiyey baaritaan dhowaan la sameeyey halkankani waxaa ku jira reer galbeedka oo hamoon u qaba si qayb libaax leh ay ugu hesho wixii ka soo baxa haddii warshadeeda ay rarto ama gurigeeda la geeyo ama si ay uga ilaaliso jiilaalka dambe xiisaha bariga mediteraneanka ayaa kor u kacay kadib labadii qalalaase ee wadahadallada heshiiska nukliyeerka ee iiraan iyo duulaanka ruushka ee ukrain sidaas darteed gaaska mediteraneanka iyo saliidda ayaa ah muhiimad weyn kadib qalalaasaha dhowaa ee alaabqabiyaasha waaweyn ee ruushka iyo iiraan muhiimaddani waxay ku jirtaa u dhowaanshaha isha macmiilka taas oo ka dhigtay wax soo saarka waaweyn sida israa'iil inay raadiyaan dhuumaha marinka greega si ay u gaadhaan macaamiishooda yurub taas oo ka dhigtay wadda sida turkiga oo kale inuu galo xariiqda ee qof walbaba uu ku riyoodo liibiya si loo gooyo xariiqda ka hor inta aysan guulaysan khilaafka oo ku bilowday aamusnaan ayaa si tartiib tartiiba isu bedeshay taas oo ka dhalatay mansabka siyaasadeed iyo isbeddelka heer gobol ee ka dhashay kacdoonnada lagaga soo horjeeday guga carabta kadib wuxuu noqday halgan la iclaamiyey oo garwadeen ay ka ahaayeen kooxo dalala oo ku talada ah xubin kasta oo ka midana waxay xambaarsan tahay yoolkeeda qof kastana wuxuu la kulmayaa si uu u goosto faa'iidada ugu weyn ee uu ku helay qaybtiisa ujeedkaas awgii xuduudaha labageesoodka ah ayaa la sameeyey mararka qaarkood oo saddex geesooda hadafkuna mararka qaarkood waa in la gooyo la tartamayaasha kale taas oo ah dhacdada sida masar iyo liibiya heshiiska xadaynta xuduudaha iyo sidoo kale wadahadallada lubnaan ay la yeelanayso gumaysiga israa'iil ee ku aadan calaamaynta xuduudahooda inkasta oo weli aan la dhammayn laakiin tilmaamayaasha waxay muujinayaan suurtagalnimada in heshiis uu ka soo baxo danta lubnaan ay u badan tahay kutladaasi waxaa ugu muhiimsanaa waxaa loo yaqaano madasha gaaska ee bariga mediteraneanka oo lagu aas-aasay qaahira sanadkii 2019kii xubnaha aas-aasay waxaa ka mid ahaa kooxo dalala sida masar falastiin jordan greega qubros talyaaniga gumaysiga israa'iil faransiiska iyo waddamo kale danaha iyo ujeedooyinka ee dalalkani waa qaybinta badeecadaha ee bariga mediteraneanka ee waddamada ugu waaweyn gobolka iyo kahortaga kuwa kale sababtoo ah waddamadani iyadoo loo eegayo miisaankooda joogitaanka talyaaniga iyo faransiiska ee madashani waxay leedahay hadafkeeda joogitaanka masar israa'iil iyo greega sidoo kale waxay leedahay hadaf kale sidoo kale ameerika iyo midowga yurub joogitaankooda sida goob jooge waxaana weheleysaa imaaraadka carabta iyadoo si sharci ahaana aan loo xaqiijin ururkani qaabkii loo dhisay
iyo xubnihiisaba waxay u arkiyeen turkiga inuu yahay maamul ka sareeya danaha uu ku leeyahay bariga mediteraneanka balse si degani ayuu ula macaamilay turkigu wargeyska horiyaad oo ku dhow dowladda turkiga ayaa xilligaasi daabacay in agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga kaktay asis uu u gudbiyey dhiggiisa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee masar rabitaanka ankara dalkiisa inuu saxiixo heshiiska xadaynta badda ee qaahira sida heshiiska liibiya iyo turkiga kaas oo mowqif adagi kala kulmay qaahira inkastoo ay sii socdaan wadahadallada labada dali haddana codsiga turkiga qaahira ayaa soo celisay iyadoo diiday waxayna qaahira ku adkaysatay xidhiirkeeda ay la leedahay dalalka badaha gaar ahaan gareega si kasta ha ahaatee turkigu wuxuu sii waday in uu u arko bayaanka aas-aaska madasha inuu yahay albaab laga yaabo in ay u sahlan tahay inuu ka galo madasha iyadoo ay qeexayso heshiiska madasha ee dalalkani in ay ogolaanayaan ballaarinta xubinnimada mid ka mid a dalalka bariga mediteraneanka ee soo saara ama isticmaala gaaska dhinaca kale dalalka madasha ayaa isku dayayay in shaki ay geliyaan soodimaha dhaqaalaha ee u dhexeeya turkiga iyo liibiya iyadoo marmarsuyo looga dhigayo in turkigu uusan saxiixin sharciga badaha inkasta uu aqoonsan yahay xuduudda qubros iyo gareega iyo israa'iil sidoo kale israa'iil ma saxiixin sida turkiga oo kale sharciga badaha turkiga ayaa bilaabay in maraakiibtiisa shidaal ay ka baadhaan bariga mediteraneanka ee xeebaha jamhuuriyadda waqooyiga qubros oo isbahaysi la ah ankara wuxuuna cadaadis saaray dalalka madasha taas oo suurtagal ka dhigtay khilaaf ankara waxay ka rogaal celisay colaadani tan iyo labada kun iyo saddex iyo tobankii kadib dhacdooyinkii gasabag wixii ka dambeeyey waxayna gaadhay heerkii ugu sarreeyey labadii kun iyo lix iyo tobankii gaar ahaan ka hor iskudegii afgembiga ee dhicisoobay ee turkiga waxaana bilaabatay inay muuqdaan saameynta turkiga ee ku aadanaa deegaanada carabta iyo yurub iyo mowqifka uu ka taagan yahay kacdoonka shacabka dalalkii taageeray taas oo keentay sicidbarar lacageed oo ka dhacay turkiga oo ku soo beegantay howlgal ciidan oo ka socday waqooyiga suuriya iyo ciraaq si loo ilaaliyo nabadgelyadiisa qaranka rooshku sidoo kale wuxuu ahaa cadow kale oo ka dhalan turkiga taageerada uu siinayo dalka suuriya balse turkiga waxaa guul ugu filan inay xidhay marinka keliya ee ruushka uu isticmaalo bariga mediteraneanka ee badda madow sida dowladda turkiga ay ku dhawaaqday xilligaasi xaaladda dhaqaalaha ee dunida oo sii xumaanayay kadib faafitaanka cudurka korona saameynta waa mid sii socota ilaa hadda lagana yaabo inay sii socoto ilaa sannadkani iyo ka guxiga gaar ahaan kadib dagaalka ukrain inkasta oo ay cawlan tahay rajada in turkigu ay ilaashanayso danaha ruushka tan iyo markii turkigu uu noqday xarun oo isu diyaarinaya qaybiyaha gaaska iyo saliidda ee gobolka taas oo ka dhigaysa xaaladda turkiga mid adag xidhiirka ay la leedahay dariskeeda ama la howlgalayaasheeda ee dhaqaalaha iyo macaamiisha yurub oo ay weheliso sicidbararka ee dalka turkiga oo gaadhay ku dhowaad boqolkiiba afartan iyadoo qiimeyn caalami ah lagu sameeyey heerka deynta ee turkiga oo sii xumaanaya kadib markii xisbiga talada haya uu ku guuldaraystay doorashooyinka ka dhacay magaalooyinka waaweyn iyadoo ay dhowdahay doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada ee dalka turkiga arrimahani ayaa laga yaabaa inay ku filnaan karaan awoodda madaxweynaha turkiga Erdogan iyo xisbigiisa si ay u jabiyaan xindaabka ee dhibaatooyinka doorashada iyagoo aan ka madax adaygayn jihada dabayshu ay socoto si loo beddelo xidhiirka diblomaasiyadda ee turkiga ee gobolka si uu gaadho Erdogan yoolkiisa degdega ah ee hamiga dalkiisa ee lagu dhawaaqay sannadka labada kun iyo soddonka qorshahani ayaa ah mid aada ugu baahan dhaqaale nololeed taas oo macnaheedu yahay in lagama maarmaan ay tahay in dib loo soo celiyo xidhiirka turkiga uu la lahaa sacuudiga weyn ee khaliijka iyo imaaraadka carabta oo saameyntooda leh oo ay weheliso masar oo ah dalka ugu weyn ee deegaanada carabta si kale haddii loo dhigo siyaasadda ee xifaaltanka dibadda waa in la xidho marka la joogo turkiga ama ugu yaraan la dhimo taasi waxay horseeday
intergu uu qaboojiyo xiisadiisa Greega iyo Armeniya si uu isugu beddelo dhexdhexaadiye jilaa muhiima oo gobolka ah booqashadii dhexlisugaha Imaaraadka Carabta ee xilligaasi iyo madaxweynaha hadda Maxamed bin Said Al-Nayan uu ku tagay Ankara taas oo jibisay xindaabka ee loolanka oo soo bilaabatay 2012kii oo gaadhay heerkii ugu sareeyay 2013kii waxay bilow u ahayd buugga la magacbaxay Turkiga xidhiirka ee xaafadaha ku xeeran cutubkiisa koowaad waxaa bilow u ahaa imaantikii Joe Biden ee aqalka cad iyadoo maamulka Mareykanka uu doonayo inuu qaboojiyo dhibaatooyinka ee bariga dhexe si looga fiirsado saameynta Shiinaha taas oo ah waxa Ankara ay aqoonsatay fikirkani iyo aqoonsiga ee jihaynta Ameerika ee bariga dhexe waxaa ka dhalan doonta dan weyn Turkiga marka loo eego godominta ee Turkiga oo kala kulmay sanadihii ugu dambeeyay kadib siyaaradii Maxamed bin Said Al-Nahyan ee Imaaraadka ee Turkiga waxaa xigtay booqashadii madaxweynaha Israa'iil ee ku tagay Turkiga waxaana tani ay gogol xaadhay booqasho wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo ku tagay taanta galbeed kadibna Tel Aviv taas oo calaamad u ah doorka kala duwan ee Ankara ee weli qadiyadda Falastiin Qaza ayaa laga yaabaa inay ku jirto kaalinta labaad ee ajendaha ee Turkiga waxaana kadib Israa'iil ay ku dhawaaqday martiqaad ay u fidisay madaxweynaha Turkiga Erdogan si uu u booqdo Tel Aviv iyadoo loo badinayo in madaxweynaha Turkiga uu tago Israa'iil hadda soo socota waxa kale oo xusid mudan booqashadii madaxweynaha Turkiga uu ku tagay dalka Sacuudiga iyadoo dhexlisugaha ee Sacuudigu uu doonayay in la soo afjaro mid ka mid ah qalalaasii ugu weynaa ee waxyeellada geystay labada dal ee kadib dilkii qunsuliyadda ee Turkiga ee Istanbul oo lagu dilay wariyaha u dhashay dalka Sacuudiga mar haddii Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabiya wadaqooyin cusub ay u fureen xidhiirka Ankara Qaahira ayaa si lama filaan ah u iman doonta taas oo dhawaan la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu booqan doono Ankara bisha soo socota oo ay ku xigi karto heer madaxweyne heerkaas oo madaxweynaha Turkiga Erdogan laftiisa uu ku dhawaaqay kadib markii uu booqday Sacuudiga in uusan wax diidma ka qabin inuu booqdo Qaahira taasi haddii ay dhacdo kaliya dhabarjab kuma aha mucaaradka Masar balse sidoo kale waxay dhabarjab ku tahay mucaaradka Turkiga ee muddo dheer eedeyn jiray isbeddelkan saameynta ee gobolka ayaa keenay damaanad qaad qaboojinta hadallada afka ah ee Faransiiska ee ka dhaca Turkiga inkastoo weli uu jiro hanjabaadaha ka dhexeeya Greega iyo Turkiga haddana ugu yaraan Turkigu wuxuu dhaawacay qayb weyn oo ka mid ah xulufada ee Greega taas oo kordhisay dhawaanahan hanjabaadda Turkigu uu diray dalka Greega isagoo goostay xulufada ugu muhiimsan ee dalka Greega goobta halbowlaha u ah isbeddelkani waa bariga Mediterranean-ka oo ay ku jiraan qiyaastii 47% kaydka saliidda iyo 41% kaydka gaaska ee dunida waxaana kor ugu qaaday muhiimadeeda sida awgeed way kululaatay iyadoo loo eegayo rajada dhaqaalaha dhoofinta ee saameynta suuqyada shisheeyaha kadib qalalaasaha Ukraine iyo Ruushka oo gaaska ka jaray Finland iyo Yurub iyadoo ku xukuntay Ruushku inay ku bixiso iibkeeda gaaska ee Ruushka lacagta rubalka ee Ruushka horumarkani oo Turkiga ka dhigay udub dhexaadka qaybinta gaaska iyo shidaalka ee galbeedka balse meel aan ka fogeyn riyadani waxaa taagan Greeg oo sugaya inuu noqdo xarun muhiim u ah wareejinta gaaska ee laga keeno Israa'iil wax kasta ayaa isbeddela siyaasadda ma jiraan saaxiibo joogta ah isbeddelada dhacay ee saameynta bariga Mediterranean-ka dhammaan waa jagooyin oo dana ah sida darteed badbaadada xiriirku waxay ku xidhan tahay badbaadada danaha gaaska Mediterranean-ka iyo saliidda ayaa lagu qiimeeyay inay ku filan tahay inay daboosho baahiyaha suuqa ee Yurub 30 sano iyo dunida oo dhan 1 sano mid ka mid ah marka loo eego qiyaasaha sahanka juqraafiga ee Mareykanka tan waxay la macno tahay in xidhiirka diirani uu sii socon doono Ameeriko iyadoo aysan diyaar u ahayn hadda wax aqaladeyn kara mustaqbalkani ee ifaya ima goyn karo ninna gobolka mana goyn karo
وهل كل جعصب اتركوا وادك سريو مرك الله ايجو اسبدلة حوجن الا حريدا اسبدلة دبعدها اكروك عشينها هم جروشكا يرشدا تركيا ييالكا القبسك عصب سياسة دا امريكو